Soomaaliya waxaan soo booqanay magaalada Kismaayo maamulka Jubbaland waxaan halkan hambalyo uga dirayaa maamulka Jubbaland guud ahaan gaar ahaan guddiga doorashooyinka oo runtii aan dhihi karo waxay qaban qaabiyeen doorasho maaragtay xor ah kaasoo lagu soo xulay xildhibaanada Jubbaland waana hambalyeynaynaa runtii iyadoon wax dhimasha iyo wax dhaawaca iyo wax maaragtay dhibaatada ka dhicin inay isdoorteen oo iyagu ay isdoorteen runtii waa u hambalyeynaynaa hadaa la yiraahdo.